وفرتانك حفلة الدافور كهول أفريق ولا جان قاضي هولش عالمي جاي دونك ورد سنسكة دون هولش مقدشو هول كانوا يود ميسريهن أجب كستو الله قط الجلي مناسبة ده كلا دون أي مركي بقاضي يكون من عند ده يدو أي سنجرين عريري يقبوب لآن مسؤولين أي كم يدهاين جن عصتو ما ملك قبل كبنادر قبها بلشدة يوم مرتك لو جبجو كهاين حفلة الله قط دافور يهول كان عسري جا ما ملها هوتل أفريق حسن عوالي وحفلة فريه يا فافا هي ادي جدا اي قبطان وحان جعلان لها ان كمامول اهان هوتيل افريك كهالو ادي جدا ان فلينو ادي جدا ان فلينو وحا اوغو سرايا اوغو هرايا هول كان مانتا افرني هول كان حالو فري باهيدا جرتا اي مغالدا مقدشو وحان كالو قبانا ادي جيه كالي اي كمديهين اكوبديشن كا جيف كا او كالي ريستورنتو اقامنا een sidoo kale waxa ay hoolalka iyo shirka sidoo kale waa qabanaa kara le naqda hadii oo lahjadeeda ay khaldan tahay ama si kale ay tahay waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan ku soo gogobeyo aan waqti badan qaadanaynin milkiilayaasha hotel afriika hantidooda kale ma yeelin hotelkan ee waxay sameeyeen sidoo kale fursad u haysteen dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan aan ka mid ahay marka qof milkiila ah ama ganacsada ah wadankiisa hantida ama lacagtiisa uu soo galiyo uu ganacsi ka furo kaliisa muusan faa'iideysanin wuxuu u faa'iideeyay bulshada deegaanka markaas uu ku dhaxnool yahay yaa ka faa'iideysan kara markaas bulshadaas maxay tahay shaqaalihii ganacsigaas cusub wuxuu shaqo siinayaa ama fursad shaqo siinayaa dhalinyaro cusub ayuu fursad siinayaa sidoo kale wuxuu daboolayaa baahiyaha jiray ee markaas meesha ka jira waxay noqotaa haatay ganacsigiisa ku saabsan dhinaca kalena qaar ka mid ah macaamiisha hoteelka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka hadlay quruxda la soo kordhiyay haddaad aragtaan wadan dhisan horumarsan amaba adduunka la tartamayo waxa ka shaqeeya waa shacabka waxaan isleeyahay reer Muqdisho iyo reer Afriik inay horyaal u yihiin ayaan filayaa runtii bilicda iyo horumarka wadanka Soomaaliya marka aniga ma rabo inaan ku dheeraado laasi labadii bilood ee la soo dhaafay waxaan deganaa hotel afriik maanta waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa in soo dhaweynta la igu sameeyay hoolkan sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka xasan sidoo kale xabiibo waa markii igu horeysay oo aan arkay muqdisho oo habeen iyo maalin laga shaqeynayo wax badan waxaan dhahdeen dumarku waa laf dhabar laakiin lafta dhabarka hadii laga jabo wiil jaraal fuula waana la noolaadaa wadnihii aan nahayno ogolaada waxaan ka dareemaysaan hoolkan quruxda badan inay gabar hindistay ku fikirtay inay sameeyso rag badanna inay sameeyaan ay awoodi kari waayeen Soomaaliya sahro uga dhicin inay rag sameeyaan hoolsan qurux badan ee dhaxabiba diri waxaan leeyahay miyaa miyanigeysa qeyr Allah ku siiyo waa booska uu ku yaalo hoteelkan waxay naga anfacaysaa inaan hoolkan oo kale ka helno waxaan qiimeyn doonaa sanadkii dhowaa waxaan bixinay abaalmarin badan oo ku saabsan dadka maal gashta dalkooda meelaha quruxda badan ka samaystay waxaan isleenaa sanadkan Afriik midaha lagulama tartami doono markaan xafladda labaad qabo doono waan u mahadcelinaynaa 11 jeer ganacsatada xabiibo runtii si gooni aan u abaalmarinaa waxaan leeyahay xabiibo aad iyo aad u mahadsantaa Afriik markaad timid waa la ogyahay ahayd sidii caawataana waa si qurux badan waa kaaga mahadcelinaynaa quruxda ka samaysay bilicdii magaalada iyo quruxdii ayay ka qayb qaadanaysaa annagu haddaan nahay baaxada waxbarashada iyo jaamacadaha dalka waxaan leenahay waad mahadsantiin jazaakumullahu khayran ilaahay miisaankiisa xasanaadka ah allah idinkugu ziyaadiyo horumarkan oo kale iyo magaalada oo la dhiso iyo wadanka oo la dhisaana waxay qiimo u yeelaysaa muxuu ahaa bilicdii magaalada iyo meesha aan ka taaganahay wad soomaaliya sidoo kale madaxdii iyana ka qayb galay ayaa bogaadiyay ganacsatada Hotel Afriik quruxda iyo bilicda ay ku soo kordhiyeen Muqdisho ganacsatada iyo maamulka Hotel Afriik aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ganacsatada ah ha ku daydaan mar labaad oo maalkooda ha gashadaan dalkooda Muqdisho waa nabad ishiin aan macallina waa aragtaan maalintii la yiraa dabaq cusub iyo hool cusub iyo meel kale oo qurux badan oo cusub ah magaalada laga furay si gaar ah noo farxad gelisa
مركو هان كفر حسن نهاي مركي ليرا ويلكو هذا ويلكو ده شو كلام قبر يكون ده تعبير يكون ده شيء مركي ليرا عيون جايين واسيو كره بدي هان سيدا هول كارو كلام هو كسي فرح حسن مركي هذا هو فرح حسن نهاي مجال هذا بديشو هل كأي سنة ماشى روس أو تي ماشى كتنين معلوم ولا نفعلها يرجده يهم يقرأه كم ولا أنا أقول إني نقلنا تاي كان عصت لي فكر كي مالك يمرق يمسكها السوقي هون كابوريك البلد يقولهام أفريقيا تل ويكون عايزين يكون إذا ده مالك شدة كولا أنا يروح علينا إني قرين يقرب استعجل الدين هاي حيودي لأنه واحد رسولنا هاي وتر كان أفريقيا مركي عيب الأوضي هاي كهذا وتشوين وسجوين واحد من الكبد سي كيسة وروح بدل كسو مارتي يعني أسمى سي معايبين بدل كنتي إلهي أبركي أنا لأن حيو ديري يا نمام با ورارا كرة هذيك أنا وادين ما عليا كل ما ديري دو إنا نين ما عليهم أي مارت كوكا وحال وصلنا يا إنه هوتيل كي وفري هاي هول كي حبيبة لكن هول كافريق بالطق أنا بقول أفريق بعمرنا ما نمت اللي قتال بدر وكاس وفري هاي وأنا كنت عيننا إلى هاي إنه كردقو بيتكو مدى الصوماليات ترى oo madda Soomaaliyeed markii shirar ay qabaneen dibadda laga imaado waxaan aan bayna hayn jirtay kii lagu faan lahayo loorna hoolkan waxaan gabagabada leeyahay dadka la daawanayo caawa waxaan joognaa Soomaaliya waxaan joognaa Muqdisho waxaan joognaa lambar 4 intaas ayni ku filan marxaati hindisiyaasha goobaha quruxda badan oo maalin maalinta ka dambeeso lagu hirgelinayo magaalada Muqdisho ayaa qayb ka qaadanaya bilicda hanaanka dib u diiska dalka iyo dowladnimada Cabdikareen Ciise Shabeelle TV Muqdisho